haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey taliye caam ah islamarkaasina ahaa taliye nisa ayaa gordho magaalada muqdisho lagu toogtay meel cad islamarkaasina taliyahani oo mardhow magaalada muqdisho soo galay ayaa lagu dhex dilay xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada muqdisho islamarkaasina rikin dilka geystay goobta iskaga baxsaneen warar gordhow soo gaaray magaalada muqdisho warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya in maanta lagu dhex dilay magaalada muqdisho taliye ku-xigeenkii nabad sugidda ee gobolka shabeellada hoose islamarkaasina caanka ahaa taliyaha waxaa xaafada taleex ee degmada hodan ku toogtay kooxo hubaysan oo bistoolada wata islamarkaasina la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab islamarkaasina khaarijinta u qaabilsan degmada hodan amaba magaalada muqdisho taliye ku-xigeenka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray dhaayow cusmaan aadan waxaana la sheegay inuu dhowaan yimid magaalada muqdisho islamarkaasina howlo shaqo u yimid dhaayow ayaa horey ugu tirsanaa jiray maxkamadihii islaamiga in muddo lix bil ah maamulaya koonfurta iyo bartamaha soomaaliya wuxuuna hadda ahaa taliye ku-xigeenka hay-adda nisa ee degmada qoryoole islamarkaasina si aada loogu yaqaanay ninkani ayaa inta badan waxaa la dhihi jiray waa nin mujaahid islamarkaasina mustaqbal ku leh ciidamada nisa islamarkaasina magaalada muqdisho u yimid howlo shaqo kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay inay isaga baxsadeen goobta waxaana daqiiqado kadib soo gaaray ciidamada ka tirsan kuwa dowladda oo sida loogu bartay sameeyey baaritaano kooban goobta uu falka ka dhacay iyagoo la og yahay inay kooxaha wax dile ay isaga tagaan guud ahaan goobta islamarkaasina ay aadaan degmooyin kale si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho ayaa kusoo badanaya weerarada noocan oo kale islamarkaasina ah ku dhufo ka dhaqaaqsaga islamarkiina goobta isaga baxsada dadka wax geystay si kastaba ha ahaatee gadaal dambe ayaa laga soo qabtaa dadka falalkan oo kale geysada qaarkoodna maba la soo qabtaba sidaan oo kale ayay wax u sameeyaan halkaa naga daawanaysa waa calan sida media fadlan nala joog oo daawo warbixinada xiga oo xasaasiya shirar iska soo horjeeda oo ka socda dhuusamo reeb iyo gaalkacyo islamarkaasina khilaaf xooggan oo ka jiro magaalada dhuusamo reeb ee halkaasi oo ka socda doorashooyinka wararka aynu ka helayna deegaanada galmudug ayaa kusoo waramaya xalay ilaa saaki kulamo siyaasadeed iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo gaalkacyo ee maamulkaasi kulamada oo ah kuwo isdaba jooga ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha galmudug iyo sida loo wajahayo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dhuusamareeb guddiga farsamada ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaalada si loo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi oo uu weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay shalay guddiga ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xildhibaanada cusub iyadoona weli looga fadhiyo soo xulista xubnaha haray oo gaaraya ilaa lix mudane dhinaca kale madaxweyne axmed ducaale geelaxaaf ayaa shirar ka wada gaalkacyo isagoo ku dhawaaqay shir looga hadlayo dhismaha iyo aayaha galmudug islamarkaasina kan kasoo horjeeda dhuusamareeb ee hogaaminaya dowladda federaalk soomaaliya ayaa iminka gaalkacyo wuxuu ka wadaa maamul kale islamarkaasina maanta la filayo in halkaasi soo wada gaaraan islamarkaasina ay ku dhawaaqaan go-aan halis ku ah dowladda federaalk soomaaliya wararka ayaa sheegaya in ergooyin ay direen beelaha qaar ee galmudug kusii qulqulaya gaalkacyo waxaana kuwaasi oo kasoo horjeeda xildhibaanada la shaaciyey ee baarlamaanka cusub ee shalay la shaaciyey lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka weli ka taagan galmudug oo tan iyo markii la dhisay uu lugaha qabtay isjiijiid sii dheeraaday madaxda maamulkaasi islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya lagu aaneynayo in khilaafkaasi ay ayada sabab u tahay si kastaba ha ahaatee dhuusamareeb waxaa ka socda dowladda federaalka soomaaliya maamulka ay dhisayso gaalkacyo waxaa ka socda madaxweyne xaaf madaxweynihii hore ee galmudug oo asagana halkaasi wufuudda beelaha ee galmudug oo horey ugu heshiiyey ee halkaas kusii qulqulayaan cid kasta oo ka carootay dhuusamareeb ayaa kusii qulqulaysa gaalkacyo islamarkaasina aan la ogin waxa kasoo bixi doono waxaa macquula ayaa la leeyahay in halkaasi loogu dhawaaqo galmudug cusub islamarkaasina laba madaxweyne ee yeelata galmudug sidii kismaayo ka dhacday oo kale si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa cirka isku shareertay dhinaca kale suldaankii qarniga ugu ahaa inta badnaa suldaannimada ee dhankaasi carabta ayaa geeriyooday suldaan khaamuus bin sayid oo geeriyooday suldaanka dalka cumaan suldaan khaamuus bin sayid al sayid oo ahaa hogaamiyaha ugu xukunka dheeraa carabta ayaa geeriyooday jimcaha shalay ah isagoo oo 29 jir ah waxaa sidaasi warisa warbaahinta dowladda suldaankani ayaa waxaas iyo wax caruura lahayn islamarkaasina ahaa suldaankii ugu taariikhda dheeraa ee xukuumadda dalcadeed suldaan khaamuus ayaa bishii tagtay kasoo laabtay tijaabo caafimaad oo kusoo maray
dalka Belgium-ka gaar ahaan magaalada Brussels waxaa jiray warar sheegaya inuu qabo cudurka kansarka ee dilaaga ah ee inta badan dadka caalamka ugu caansan dila. Suldaan Khamus ayaa afgembi ahaan dhiig ku daadan wuxuu xukunka kala wareegay aabihiis 1907-kii isagoo taageero ka helay Britain ama dalkaas Ingiriiska. Wuxuu kadib isaga oo adeegsanaya saliidda ay qaniga ku tahayd cummaan dalkiisa ku hogaamiyey waddada horumarka islamarkaasina barwaaqo ka dhigay. Suldaan Khamus ayaa lahayn xaas iyo caruur ka dhaxla xukunka si rasmi ahna uma magacaabo qof bedela inta uusan dhiman ka hor. Taasi oo sabab u noqotay suldaanka inuusan wax dhaxlo lahayn islamarkaasina uusan caruur lahayn oona horay u sii magacaabin cidda dhexlaysa xukunkiisa. Sida ku qoran xeerka suldaanka, golaha qoyska boqortooyada oo ka kooban 50 rag ah ayaa suldaan cusub ku dooran doona muddo 3 maalmood gudahooda. Haddii qoyska aysan ku heshiin suldaan cusub, golaha difaaca qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha shuurada iyo golaha dowladda ayaa furi doona warqad xiran oo suldaan Khamus oo si sir ah ugu qoray magaca qofka uu u doortay inuu xukunka bedelo haddii aan qof lagu heshiin, ayuu yiri. Si kastaba haatee, intuusan dhiman ka hor ayuu waxa uu qoray warqad sir ah, islamarkaasina waxa uu yiri mar haddii aan dhinto warqaddaasi hala bedelo. Haddii 50 qofood oo qoyska ay ku heshiin waayaan, waxaa macquul ah in halkaasi warqadda la furo, islamarkaasina uu suldaanka intuusan dhiman ka hor ku qoray qofka asiga bedeli doono. Dadka aadka loo hadalhayo inay bedeli karaan ayaa waxaa ka mid ah 3 walaalo oo ahaa isagoo ilmo adeer la ah, kuwaasi oo kale ah wasiirka dhaqanka bin Taariq Al-Said, ra'iisul wasaare ku xigeenka Asad bin Taariq Al-Said iyo Shihaab bin Taariq Al-Said oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada badda Cummaan islamarkaana la taliye u ahaa suldaanka geeriyooday. Suldaanka waa qofka leh go'aanka ugu dambeeya ee dalkaasi Cummaan, wuxuuna sidoo kale hayay xilalka ra'iisul wasaaraha, taliyaha sare ee ciidanka xoogga dalkaasi, wasiirka difaaca dalkaasi, wasiirka maaliyadda dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dalka Cummaan ayaa loogu dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah oo bilaabanaysa maanta oo Sabti ah, islamarkaasina loogu baroordiiqayo suldaankii halkaas ku geeriyooday. Si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariista ayaanu leenahay haddii wax wanaagsan uu sameeyo suldaankaasi. Dhinaca kale, dowladda Iiraan oo qiratay inay soo riday diyaaraddii Ukraine ee murunka badan dhalashay, islamarkaasina intii saarnayd 176 qofood ay gebi ahaanba dambas noqdeen. Dowladda Iiraan ayaa war cusub ka soo saartay diyaaraddii rakaabka ahayd ee arbacadii lasoo dhaafay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Tehran ee caasimadda dalkaasi, taas oo laga lahaa dalkaasi Ukraine. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa goor baahiyay inay si aan ula kac ahayn loo soo riday diyaarad islamarkaana uu ku dhacday gantaal si qaldan loo soo gamay, islamarkaasina soo qaldamay. Sidoo kale, warmurtiyeedka ka soo baxay militariga Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in la ciqaabi doono ciddii mas-uulkaasi ka ahayd falkaasi, islamarkaasina ka dambeysay amaba diyaarad inay soo rida mas-uulka ahayd. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda Ukraine International ayaa waxaa la socday 176 ruux oo isugu jiray ragaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo dhammaan shilkaasi ku wada geeriyooday, islamarkaasina ayagoo dambas ah dhulka kusoo wada dhacay. Si kastaba ahaatee, markii hore ayay diiday ama iska fogeysay eedayntaasi Iiraan. Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo cidka isu shishareetay, taas oo kasii dartay markii la dilay jeneraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliya aad ugu dhow madaxa sare ee dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa dilkaasi kadib bilowday duqeymo ka dhan ah saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo xarumaha ay ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq, islamarkaasina hub waaweyn u adeegsatay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa markii hore dafirtay inay arrintaasi ka dambeysay, ayaa iminka waxay soo baxaysaa inay iminka sheegato. Kadib markii dowladda Kanada iyo dowlado kale ay soo bandhigeen cadeymo ah oo satellite-ka lagu qaaday, islamarkaasina diyaaradda aysan caadi usoo dhicin oo gantaan lagu riday, dowladda Iiraan ayaa maal arbacadii ilaa iminka ka meermeerinaysa, islamarkaasina si weyn u dafirtay oo dowlad kastoo sheegta oo dhahda adigaa ka dambeysay aad ugu soo jawaabaysay, islamarkaasina ku eedeynaysay inaysan eeda iska leexinaysay. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayay qiratay in falkaasi ay geysatay iyadoo ay soo riday, islamarkaasina gantaalka ay mas-uuliyadka ahayd. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joogo subscribe saar, waxaa soo socdo wararkii ugu dambeeyay oo xiisaha khilaafyadii isdaba joogga ahaa oo socdo galmudug looma dhamo, islamarkaasina shirar iska soo horjeeda ayaa ka socda, xiisada xooggan ayaa soo socdo, bajaajlayaal ka cabanaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina cashuurtii laga dhameeyey oo aan waddo ku shaqaysta aysan lahayn,
قضب حساسي أي صوص عضا الضاوضة نلجوك أو سويس كرابسار. هذا دورتان هذا مجالنا نبت كيني وايو بابورت هو ويني تانك ذلك قلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.